isla difaacayna hadda Ethiopia badmale la soo galay ay u jeedaan wasiir dawli oo baxay oo soo saxay ay u jeedaan Djibouti oo shalay ah lagu soo saxay badda ay u jeedaan waxay rabaan in ay maarkayse marin habaabiyaan madaxweynaha u fiican yahay ku dhahan fiqi u fiican yahay inay ku dhahan wariyaha hooy daaraha dadweynaha ka baxa Muuse haduu dambiilay yahay adinka ka dambi badan hadii Muuse 20 kilometir uu dhiibay adinka waxa dhiibteen 4,778 kilometir oo wareeg ah oo shidaal uu ku jiro baddeena Soomaaliya dhiibteen maxkamaddana waxay noo soo xukuntay in 10,094 keeye la siiyo maanta Kenya haysata adiga waxay idaacad inaad timaadid aad tiraadid anigu qaa'inul wadan baan ahay Soomaaliyeey inaad dhahday ahayd waxaan qaa'inul wadan ku ahay anoo wasiir ah Muuse hadduu Soomaali Ireland ku bedeshay badda 20 kilomitir hadduu badda Soomaali Ireland macni Ethiopian Ireland ku bedeshay anigu hal guri oo ku yaala Nairobi ayaa waxaan ku bedeshay iyo jagada wasiirnimadeydii Cabdiraxmaan hadduu wuxuu ku akhrinaa Muuse wuxuu rabaa inuu xukunka ku joogo baddaasi u dhiibay 20 kilomitir adigana ma dhahdid idaacadda inaad imaatiday ahayd anigu walaalayaal Muuse hadduu 20 kilomitir oo Soomaali Ethiopian Airline macni uu ku bedeshay baddi Soomaaliya kursigana uu rabo inuu ku joogo madaxtinimada Somaliland walaalayaalow aniguna maarkayse badda Soomaaliya 10,094 baan u hibeeyey Kenya kilomitir oo wareeg ah wasiirnimo ayaan ka doorsaday iyo guri Kenya iigu yaal Ethiopia iyo Kenya labada waa cadowgeena saasaan qirsana aniga laakiin Cabdiraxmaanow maanta kenyaatiga jooga jubbooyinka duqeynaya gedo iyo jubbooyinka dhulkan mainland shacabka soomaaliyeed dad iyo duuyo ku xasuuqaya maalin adoo cambaaraynaya maxaanu arki weyne ma ka hadashid kuma dari kartid labada shilin ee koontada kenya kuu taal guriga xunka ee badda aa ku bedelatay waxa weeye sidii hebel la jarjaray oo kale ayaa lagu jarjaraya waad ogta marka ummadda beenta ka daaya beenolayaal baa tihiin qabyaalad baa idin wadda dhan baad u raran tihiin shalayna idinkaa dhahay isaaqu irri somaalaan isla nahay walaalaynu nahay hadda ma fahmaysaa maantana macnihi sidaasaa taagan tihiin marka horta macnihi weji ma lihidiin xataa irri somaalinimadii dadkii oo macnihi daarood aan iska xigsano digli imirifle aan iska xigsano aad lahaydeen xataa macnihi waa ku biyo keenteen waxaad reebaysaanna ma lahan ha daaroodka isaaqu inay dhasheen ani waa ogaa oo macnihi dad darisa in aan kala guuraynin fawdo in caaw wuxuu idaacadda la fadhiyaa uu ku leeyahay Muuse Biixi habar awal keliya u xiraa Garxajis ma xiro uma dhowaan karo Ciise uma dhowaan karo Samaroon uma dhowaan karo waa dadku isku sii diraya benziinuu kusii shubaya ma aragtaa benziinuu kusii shubaya waa nahaab waa khaa'inul wadan laakiin isaaqu hadday waxaasi dhagaystaan iyagaaba wax kale ah war isaaqow dadka idiin hiilinaya ma taqaanaan 88-dii markaa soo qaxdeen xamar aad timaadeen kuwa idin bililiqaysanaya guryihiini gabdhiina kufsanaya iyaga waa oo guryaha intay idin dilaan bacaadka hoose idinku guriga idinku aasaay laakiin ummaddan kale waxba idin ma geysan si aad bar markuu jooga xataa jasiirana lagu qalaayo markaa mareexaan idin ma dili jirin kuwana u gurwadaynaay marka munaafiqada barta isaaq intaasaan u sheegaya isaaqu horta sidooda waa dad nadiif ah oo macnihi qalbiyan aad u wanaagsan laakiin dhibaatada jirta waxa weeye hal meela wax looga sheegaa way dudayaan iyagoo dhan waa runo gow now chow pow hal maray boodayaan sax ma aha sidaasi waa inaad wax fiirisaan waa inaad wax shaandhaysaan midda kale dadkan reer waqooyiga ah nimankan siyaasiyiinta wiyow maxaad ugu dhagantihiin maxaad ugu dhagantiin isaan lixdankiina idinkaa khiyaanay maxaa ugu dhagantihiin sideedaba anigu waxaan rabaa in la wada jiro iyo in la isdaayo labada waraaqaana laakiin munaafiqadda waa necba munaafiqadda ma wanaagsana hawiye isaaq munaafiqad xun buu ku wadaa waan dhalanana wuu dhahaa daraad waxay dhaheen dagaal gal goojacda annagaa kula jirna kuusoo gurmanayna markii hubka ma arkayse laga furanayay way kala dhuunteen hadda ma fahmaysaa
ها كافي شفتين كافي ويكو قصلين مركا وليقين سيدا ساتين وحان رباي مركا إنا شايقو عبد الرحمنو إذا عبد صوفريسو وحي ترادا شيركو الأوفيشالي أنقا تابصني داليمين باننهي ماركي سومالي بانبان أشاقني نبكا أنقا وضنا أنقا بدها إيبيني أنقا برقي إيبيني أنقا معني إيتوبي وكتو كنين نحن أمضا أن اسكدرني هذا ما فهمه إيسا كاركي ونوشاقين واي سومالي ما أنت رنتي تاقن تهي دير دارو ديقل مريفلا ودن وداغو كل يعني سو إيمانو يهويو جوجل عن دجانو أنو جعان أنت عند دل كان مه جامين كرني هلا بتبادي ما أنت يقدر أنت هاي سدا سدا جريه هالضب رح حمر كلي هاي شريرتا كل دقل يبرفلا بيرود كصباح دارات كجريز فاروجية إساق جريز درت فاروجية هذا ما فهم إيسا مركا درنا أبال ومجلين إديك ها بعد وينه ماشي اللي هاي يا ماركا إيسا براغو يا قيدرو درتي الدجانيد القبيس كصراها نمن كيري كجورة oo magaca tuutaha dawladda federaalka iyo kan shabaab iyo markayse kan state ka galmudug macnahe dhulkan anaga iska la lugina dhulka ka qaada ku walay waa idinka ilaahay hada la idinka noolaan laaya ha qof aad asxaan u sameysana ma jiro nimayo dalkii waad iibiseen khatar baad gelisen markayse irri Soomaali walaalaynuna waa beentiin dirna uma caana shubtaan waxa weey waad qalataan maantay waxa weey shantii taliye ee Soomaaliya dir xabad kama idan siinin ee markayse macni dawadaag xabad kama inaan seenin waa la og yahay taliyaha sirdoonka macni nin hawiya weeye hiraab ah taliyaha ciidamada xooga waa nin hiraab ah shantii taliye ee la rabay nin inuu noqdo daarood taliye inuu noqdo digli mirifle taliye inuu noqdo dir taliye inuu noqdo dawadaag taliye inuu noqdo markayse farmaajo dawladda macni si siman u qaybinay waa la idinka joog waay maantana badaha idinka gacan galiyay duul iyo dalkan beembeenta iyo propagandada ah wadan lagu ma difaaci karee runta u soo noolaada waxaan rabaa inaan sheego marka macnaheedu anoo african iyo abi iyo xasan aan u noqonaayo waxaan arkay nin ay dhahan guure guure ma taqaanaan todobaatan iyo shantii maqaar la kariyay baahida naqabtay ceelbuur anagoo tagnay maraqiisi ah wax yar la iga siiyay uu yiri saasaan ku nooleyn fiiriya tiya fallaaru soo qaatay فيلن اسكا سو دوبا ام ام هالا ديلي بد بد بداينا نحسنين يا فيري غورغي هوينكا عاشورتي ديرتا يا داروتكا يا ديغلي ميرفلاي دن وداغا iya hawiyaha agoon iyatiin iya macnihi may iya maxaa lagu dhisay min raas casayr ilaahay raas kambeeli ayaad xaaraan ku degan tahay xamar gudaheeda 2024ka salaada ilaahayna waa tukana baad leedahay 40 sanana kor u dhaaftay waxaad ku sheekayne dalka hal difaaco badda dhul gariirka bad gariirka markuu yimaadeyna 2003dii oo baddu ay durugtay 40 mile يا حمر وينو إيه دول كاسي وحي بدا انت يدور تعلن إذيكو غوغوصانا يا بدا إذيكو تماد أو يسكو دي لاي قرية يسوقات بدا الدفاع إيست محيطها بدا داب دي بي مركا قوري غو هوين كالي إيه دافا ميا سوماليا بحا مشغولة قوري غو هوين كا يدارهان دولة دولة دهي أنك أنت أبصني هنا لو داي ميا إله ربي أنك حمد صوت دادي ومرك دادك هن وحي ربان إنا يكو حلاشدان قريها دادك يبيرها دادك سيدارين ربان إنا يكو حلاشدان إله علن قلي ولي أمارك تاني إله علن قلي دادك ونن عميما سي أن مارك يسي وحي أن هيسنه معني أي نوغو بدبال إله علن قلي هو الله يو علن قلي عل كان هدو يمال سيدان مودين ماهن ولكن هدو يمادو هوينك ولا دقينايا اوو هذا سيما إني معني مدفع لصوت رمان مركان بيرختار هجوكتا وحد جوك الديارة ذا شهيد اللي يرهدو يعني هدي علكان لقلو دادك كو مسؤولية إذن كنا كو مولايست داريه دولد ده ما شقينيس والله يسعفوفا يا هو ده